رمضان كريم صاحب يا الكل جيمبا ملك استوى دنقل السلطان هل كان وقرا تي في قدوب بدار حلقاني كدا وندون تان وراركي نوحا كاميدا مدح وينك حقينك مامولك بونتلان احمد كراش او شيغين ولوريغي حلكي مدح تنمدا بونتلان كديب مركي سعيدني او كفش الميهو قامنتا مامولكا سيسيدا او شيغي فهد ياسين او شيغي انو قبلاي قوانكي كسو بحي محكمة سريع ودنكا ايا افر ودو او حد او فران كديب قوانكي محكمة دو اي سوسا داي شركة ده ديارة ده او جوجيه دوليمات كي اي كتب جرين مغالة ده كسمايو كديب قلاف حوغن او سوكالة ده غلي ايجا ايا مامولك احمد مدوبي ايا جدولك كراس تعال واقو الغود واقاي iyey xilli baaladii lahan Umar oo booqasho ku tagtay waddanka Pakistan xilli xiisad siyaasadeed oo kacsanay ka taagantahay waddankaasi lana kulantay masuuliyiin oo ka mid ahay raisul wasaarihii hore Imran Khan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii rabbiga weyne sidaasi raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna waa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ay ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan waxaa lagu bishaareynayaa umada islaamka meel kasto ay dunida ka joogan inuu u diyaariyay macad ka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta quraanka kariimka barashada qiraa'ida quraanka barashada akhrinta iyo qorista luqadda carabiga wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xariiri kartaa lambarada shaashada saaran aynu ku bilownay saaxiibayaal sidaad hor u dhaca ku daawateen madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Crash ayaa ku dhawaaqay inuu xilka madaxweynaha Puntland la wareegay kadib markii sida uu sheegay madaxweyne Deni uu waajibaadkiisa ku fashilmay Axmed Crash ayaa sheegay in uu go'aankan qaatay si aanu dalku u gelin firaaq dastuuriga xilligan adag oo shacabka la daala dhacayaan abaar baahsan dhaqaale xumo iyo shaqo aan haysata dhalinyarada reer Puntland sida uu hadalka u dhigay Axmed Crash ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo Muqdisho ugu sugan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya inuu gudan waayay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee hoggaaminta Puntland. Mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81 ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad dhammaan mas'uuliyadda iyo waajibka dastuuriga waxay si ku meel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku xigeenka Puntland si waafaqsan dastuurka shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan maamulka Puntland ayuu yiri Axmed Crash anigoo garowsan ahmiyadda ay leedahay u hoggaansamida dastuurka iyo qawaaniinta maamulka Puntland anigoo garowsan mas'uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku xigeenka anigoo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ee ku cad qodobka 132 ee dastuurka Puntland anigoo garowsan in hawl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada horta leh hay'adaha dawladda ay tahay mas'uuliyad aan u dhaartay anigoo ka duulaya isla markaana fulinaya awaamirta ku qeexan dastuurka dowlad goboleedka Puntland ee kala ah qodobka 2 farqadiisa 1 iyo qodobka 2 qodobka 3 farqadiisa 2 iyo qodobka 81 farqadiisa 1 oo u dhigan sidani farqada 1 sharciga ayaa ka sareeya qof kasta farqada 2 dhammaan heeraha dawladda iyo dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga qodobka 3 farqadiisa 2 oo u dhigan sidani ma jiri karo qof koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimada u adeegsan karta si gaar ahaaneed
qodobka 81aad farqadiisa koobaad oo u dhigan madaxweyne ku xigeenka waxa uu qabtaa xilka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si ku meel gaar ah xilkiisa u gudan karin. Haddaba waxaanu caddaynaynaa shacab weynaha reer Puntland in dalka uusan geli karin firaaqa dastuuriga xilligani adag oo shacabku la dala dhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqala'aan haysata dhalinyarada reer Puntland, ayuu ku yidhi hadalkiisa Krash. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koobaad, dhammaan mas-uuliyadda iyo waajibka dastuuriga ahaa waxaa si ku meel gaar ah ugu wareegaya una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta u degsan Puntland, ayuu ku yidhi hadalkiisa Krash. Waxaan farayaa dhammaan heedaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowlad goboleedka Puntland, ayuu sidoo kale raaciyay warqadiisa. Hadalka Krash ayaa ku soo beegmaya iyadoo laga hor istaagay warbaahinta Puntland in uu ka jeediyo in shirka jaraa'id ee uu ku sheeganayo inuu la wareegay madaxtinimada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu jeebka ku soo qaatay guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi ee Puntland si aan mooshin looga keenin xilkana looga qaadin. Hase yeeshee, madaxweyne Dani ayaa ku adkaystay inuusan wareejin xilka madaxtinimada Puntland, isla markaana uu magacuyaal ka dhigo madaxweyne ku-xigeenkiisa si uusan u sii kala wadeen shaqada maamulkaasi, isagoo tilmaamay inuu Muqdisho ka maamuli doono Puntland inta uu ku jiro ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Dani ayaa doonaya in haddii uu ku fashilmo xilka madaxtinimada maamulka Puntland, madaxweyne Dani waxa uu doonayaa in haddii looga adkaado kursiga madaxtooyada Soomaaliya inuu mar kale dib ugu laabto magaalada Garoowe iyo madaxtooyada Puntland, halkaasina ka sii wato shaqadiisi maamul goboleedkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaad la socotaan. Taliyihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka, kaasi oo ay ku sheegtay in aanay xaq u lahayn qaadista dacwad uu dhowaan u gudbiyey si loogu fasaxo kursi ka mid ah golaha shacabka oo ay natiijadiisa laaleen guddiga doorashooyinka. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay inuu aqbalay go'aanka isaga oo yidhi, markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasi oo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go'aan ka gaarista galdacwadeedka loo gudbiyey. Haddaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka ayaa mid lama filaan ah ku noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama uu rajaynayay in maxkamaddu ay markaasi xariga ka furto kursiga uu ka soo qaatay magaalada Baladweyn ee Hob 086, kaasi oo natiijadiisa ay laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inaan habraaca saxa loo marin. Hase yeeshee, la aaminsan yahay in kursigaasi uu wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaynu eegaynaa maxay yihiin waddooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin oo iminka ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 20-ka bishii Febraayo ayaa Fahad Yaasiin kursiga xildhibaanimada golaha shacabka loogu doortay magaalada Baladweyn, kaasi oo sida uu xilligaasi sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase yeeshee, durbadii baa guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay doorashada kursigaasi, taasi oo dhalisay muran weyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyada loo asteeyey.
waxaa xusid mudan go'aanka gudiga khilaafaadku ma ahayn mid ku yimid cabasho uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda sare ayaa markaasi sheegtay in Fahad Yaasiin ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyey gudiga xalinta khilaafaadka markii doorashadiisa la hakiyey. Markii uu isqabqabsigu gaaray ilaa maxkamadda sare, qareennada gudiga doorashada heer federaal waxay ku doodeen in gudiga xalinta khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadaasi, uuna go'aan soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qabay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mas-uuliyiinta gudiga doorashada heer federaal ee magaciisa loo soo gaabiyo FIT ayaa qudhooda lagu dhaliilay in xubno ka mid ah gudigooda ay goobjoog ka ahaayeen meesha ay ka dhacday doorashada Fahad, oo markaasi ay ku qanacsanaayeen sida ay wax u socdeen, balse markii dambe ay la yimaadeen arrintaasi ka duwan. Sida ku xusan habraaca doorashada, haddii uu murana ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadaya gudiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise ay xaaladdu iyadu ka soo gudubto, waxaa go'aankooda dib u eegis ku samayn kara golaha wadatashiga qaranka. Xubnaha uu ka kooban yahay golaha wadatashiga qaranka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo waa uu ka baxay hadda, balse waxaa booska dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Balse laba ka mid ah maamul goboleedyada ayaa loo tiriyaa inaysan la dhacsanayn Fahad Yaasiin, kuwaasi oo kala ah Jubbaland iyo Puntland, halka saddexda kale ee kala ah Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu tiriyo inay u janjeeraan dhinaca Fahad Yaasiin. Waxaa si aan meesha ka marnayn in ra-iisul wasaare Rooble uu miisaan u leeyahay culus madashani, kaasi uu xilligani dagaal siyaasadeed kula jira Fahad Yaasiin. Go'aanka kama dambaysa ee la xiriira khilaafka kursiga HOB 086 waxaa gaari kara madasha wadatashiga qaran oo ah halka ugu sarreysa, iyadoo la og yahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashada. Dabada dheeraaday haddana la isku dayayo in la dedejiyo waxay u badan tahay inaan waqti badan lagu bixin doonin ku mashquulidda hal kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiinse haddii ay dhacdaba in la horgeeyo, ma cadda sida ay ku xallin karaan kursiga Fahad Yaasiin. Waxaan filayaa in madasha wadatashiga qaran uusan saaxiibo badan ku lahayn, maadaama hoggaanka ugu sarreeya uu yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aad uga soo horjeeda iyo laba maamul goboleed oo uu kaashanayo, ayuu yiri Daahir Qoriyo Isaaq oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda. Maadaama ay gudiga doorashada heer federaal dhanka maxkamadda uga guuleysteen Fahad Yaasiin, waxaa wadooyinka u furan hadda ka mid ah inuu iska aqbalo sida ay wax u wadaan, sidaasina uu mar labaad ugu soo diyaargaroobo doorasho ku celisa. Waxaa la xasuustaa in dhowaan uu khilaaf weyn ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn lagu heshiiyey in laba ka mid ah sidooda lagu fasaxo midka kalena doorashadiisa lagu celiyo. Hase yeeshee, su-aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah in haddii doorashada lagu celinayo ay ergada dooranaysa xildhibaanka iyo ugaasiyadii soo xulay odayaashii ay noqon doonaan kuwii hore iyo in kale. In muddo ahba waxaa laysla dhexmarayay in Fahad Yaasiin uu u hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidaasna ay ahayd sababta uu xildhibaanada u raadinayay. Wax ka yar hal asbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamaanka kadib markii la dhaariyay inta badan xildhibaanada lasoo doortay. Waxaa suuragal ah in haddii doorashada kursiga 086 lagu noqdo ay hawshaasi kadib marto xilliga guddoonka la dooranayo, taasi oo ay sababi kartaa in Fahad Yaasiin uu iskaga haro doorashada kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo
ololaha doorashada madaxweyne ee farmaajo ee dib u soo laabashadiisa. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta uu muranka u galay kursiga uu tartamay Fahad Yaasiin. Waxaa ka mid ah in laga hor istaagay suurtagalnimada inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka sida uu qabo Daahir Qoriyow, balse sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta ay xitaa taasi ka sii weyn tahay. Siyaasadda ugu weyn ee hadda socoto waa in Fahad laga hor istaagayo kursiga afhayeenka baarlamaanka, laakiin taas kaliya ma aha. Fahad waa nin saameyn ku leh siyaasadda isagoo aan xubin ka mid ahayn baarlamaanka weliba. Waa tahay Gara TV ayaad weli nagala socotaan saaxiibayaal, haatana Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in dhammaan shirkadaha diyuuradaha ee tagi jiray magaalada Kismaayo in aysan halkaasi u duulaynin oo ay hakiyaan socdaalkoodii iyaga oo sameeyay shaqo joojin. Arrintani ayaa waxay salka ku haysaa dooda ka dhex taagan wasiirka duulista Jubbaland iyo ganacsatada diyaaradaha, taasi oo la xidhiidha jaangoynta qiimaha lagu raaco diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo ee ka gooshaya Muqdisho. Shirkadaha diyuuradaha ayaa dhowaan kordhiyay qiimaha lagu raaco diyuuradaha u kala goosha Muqdisho iyo Kismaayo, waxaana arrintaasi cabasho xooggan ka keenay dadka dhoofayaasha ah. Maamulka Jubbaland ayaa ka carooday tallaabada ay qaadeen shirkadaha diyuuradaha iyaga oo ka dalbaday inay sharaxaad ka bixiyaan sababaha keenay qiimo kororka ee ku yimid dadka u kala gooshayay Muqdisho iyo Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in kulamo ay yeesheen labada dhinac, la isku fahmi waayay, loona ballamay kulamo kale in la isugu yimaado si wax looga qabto ismarinwaaga ka taagan dhanka duulimaadka. Shirkadaha ka shaqeeya dhinaca socdaalka ayaana hakiyay duulimaadkii ay ku tagayeen magaalada Kismaayo inta xal laga gaarayo khilaafka soo kala dhex galay wasiirka duulista hawada ee maamulka si Jubbaland. Dhinaca kalena, isla wararka Jubbaland intaanan ka dhammaan, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyay guddiga xulista ergada kuraasta kala ah hob 078 iyo hob 09 iyo kow hob 087 hob 065 hob 117 hob 119 hob 100, waxaana la qabanayaa doorashadooda dhowaan kuraastaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dib ka shaacin doonaan jadwalka qabashada doorashada kuraastaasi. Kuraastani oo ka mid ah 16 kursi ee laga soo wareejiyey magaalada Garbahare lana geeyey degmada Ceel Waaqe isla gobolka Gado ayaa la soo saaray si loo dadajiyo doorashada 16 kursi, isla markaana ay uga qayb galaan doorashooyinka guud ee dalka. Arrintu waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gado ay ka socoto qabanqaabada iyo diyaar garowga doorashada 16 kursi kadib markii dadka deegaanku ay diideen doorashada loo wareejiyey magaalada Ceelwa. Kuraasta gobolka Gado ee 16 ayaa muddo dheer tiir dhexaad u ahaa khilaafka iyo isjiidka doorashada ee dib u dhacday hal sano iyo bar ka badan, waxaana hadda ugu dambeyn ay keentay in markaasi Garbahare laga raro 16 kursi lana geeyay Ceelwa, halkaasi oo Jubbaland ah deegaanka kaliya ee ciidamadeedu ay ka joogaan gobolka Gado. Maamulka dowladda Soomaaliya ay ka dhistay gobolka ayaa ka soo horjeeda Axmed Madobe, waxaana ay doonayaan in loo madax baneeyo maamulka doorashada 16 kursi. Hagaag Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee dowladda Mareykanka ayaa la kulantay hogaamiyaasha waddanka Pakistan iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan kadib booqasho ay ku tagtay waddankaasi. Waa booqashadii ugu horreysay ee xubin ka tirsan Kongareeska Mareykanka tan iyo markii dowladda cusub ay xukunka la wareegtay toddobaadkii hore kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Imran Khan.
ilhan ayaa sidoo kale la kulantay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Pakistan Shabaz Sharif iyo madaxweynaha wadanka Pakistan Arif Alfi iyada oo kala hadashay xoojinta xiriirka Pakistan iyo Mareykanka. Ilhan Umar waa gabar muslimah waxana booqashadeeda ay ku beegtay dalka Pakistan xilli xiisado siyaasadeed ay dalkaasi ka jiraan isla markaana shacabku ay sameeyeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xilka qaadistii ay baarlamaanku ku sameeyeen ra'iisul wasaare Imran Khan oo ay ku tilmaameen mid Mareykanku soo abaabulay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.